aniga ku hadlaya ragga asxaabtayda ah oo ila fadhiya caawa afkoodana ku hadlaya dhammaan garsoorayaasha maxkamadda sare oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare doctor maxamed maxamuud maxamed doctor luu waxaan halkan ay ii wakiisheen ama aan ku hadlaya anoo afkooda ku hadlayo waxaan awalan isla qaadanay maanta goor aan shirnay kowdii abaara kowdii maanta duhurnimo waxaan isla qaadanay go-aanna aan ku gaarnay in awalan aan taageerno ma garanaysaa dekreetadii ama xilka qaadistii guddoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan uu madaxweynaha qaranka maxamed cabdullaahi farmaajo uu xilka ka qaaday ayaan soo dhaweynay oo guddiga maxkamadda sare dhammaan xubnaha maxkamadda sare ay soo dhaweeyeen maanta intaa kadib waxaan isla garanay inaan annagu soo dhaweyno si wanaagsanna ula shaqeyno ayaan ballan qaadnay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay maxkamadda sare ee dalka shalay galab sidaas ayaan annagu go-aan ku gaarnay islana qaadanay waxaan kaloo isla qaadanay aan soo dhaweynay inay sharci tahay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan ayaan soo dhaweynay waxaana taageernay go-aankii uu ka qaatay madaxweynaha qaranka maxamed cabdullaahi farmaajo uu xilka uu u magacaabay guddoomiyaha cusub ee dalka marka sidaa darteed annagoo wada dhan oo dhammaan tayada ah arrinkaasi wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey waan isla qaadanay waxaana codsanaynaa dhammaan xubnaha kale oo garsoorayaasha gobolka maxkamadda racfaanka iyo maxkamadaha dalka inay si wanaagsan usoo dhaweeyaan sida annagu aan usoo dhaweynay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay.